أعلن سيدي ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسلوا هذا ورك صباح نمي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدا نوقع عصبتهاي سبسكرايب سار قمبيل كفرو داور ركي قدن بي وصباح نمي التلادة أخذ أبو حساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك ور دقدق حك حساسي أهقو حموشين كحلك اللوغة قاضي يمد حوينا فرماجو أو كسعدو مقالدو مقدش إسلام مركاسين كدب مركي أفر كن أو دلن يرع يالاهي لغو حسو قيد دقال كي إتوبية أي أرين تاسو حالغو تلمامي قيانا قران سيدا يعلن سيدا ميديا وحقي جيان خار كميد أي حلبانة دا بارلبان كصوماليا أي بلاوي موشين حلك اللوغة قاضي يمد حوينها أي مد حليد كي سكهر سنتهي طبان يسيديد معلموت يدو لغو إيدي يقيانو قرنو آدو علس أو ديق يعب أهي كدب مركي أي سو شعب أحدي إن خار كميد أي عيدان كي تببرك اللوغة يالتيريا ومد حوين فرماجو أغلادي إن أي كقيب قاطان دقال كي توبيا أي لوغو حريي اسمامو الكتكريغا waxaa dagaalkii Itoobiya ku dhintay ciidamada Soomaaliya oo aad u fara badan oo inta la xaqiijiyay dhimashadooda aad u fara badan tahay sidoo kale qaar badan ay ku dhaawacmeen oo lagu daaweynayo magaalada Asmara iyo magaalada Bahardar ee dalkaasi Itoobiya falkan uu sameeyay madaxweyne Farmaajo ayaa ah go'aan uu kaligiis qaatay iyadoo aan laga wargelin baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda waana mid ka dhigaysa qiyaana qaran oo xilka in loogu tuuro u baahan saxiixa mooshinka ayaa Muqdisho ka bilowday lamana oga sida ay ku dhaqan gali karto maadaama gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo ku xigeenadiisa ay dalka dibadiisa ku maqan yihiin isla markaasina aan la ogeyn xilliga lala sugayo maadaama madaxweyne Farmaajo uu arsantahay 18 cisho oo kaliya madaxweynaha waqtigiisa sii dhamaanaya ayaa iminka dhex mushaaxaya fadeexadii ugu weyneyd iyo qiyaano qarantaasi oo fajac ku noqotay in 4,000 oo dhalinyaro ah isla markaasina la yiri hooyooyinkooda looga qaaday ciyaalka waa la soo tababarayaa ayagoo tababar haysta ayaa dalkooda lagu soo celinayaa si ay u difaacaan Al-Shabaab ayaa durbadiiba waxaa loo dusiyay dagaalkii Tigreega ka dhacay isla markaasina gabi ahaanba halkaas lagu xasuuqay si kastaba ha ahaatee tani bar madow ayay ku noqonaysaa madaxweyne Farmaajo 10 sano ee soo socota hatta waxa macquul ah in maxkamad lagu soo saaro hadii xilka uu ka dego dhinaca kale Farmaajo oo warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjiriyaal cusub xilli umada Soomaaliyeed ay la wareersan yihiin 4,000 oo dhalinyaro ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee ururka jaamacadda carabta mudane Saalax Axmed Juuney iyo danjiraha dalka Switzerland mudane Valentin danjiraha ururka jaamacadda carabta mudane Saalax Axmed Juuney ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu ugu siday gudoomiyaha jaamacadda carabta mudane Axmed Abu Al-Qayt isagoo uga mahadceliyay shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed soo dhaweynta diiran danjira Saalax Axmed ayaa tilmaamay in uu dadaal ku bixin doono xoojinta taageerada iyo garab istaagga dawladda Soomaaliya waxa uuna bogaadiyay hormarka wax ku oolka ah ee ay gaareen shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed sidoo kale danjiraha dalka Switzerland mudane Valentin ayaa u gudbiyay madaxweynaha dambaal iyo salaan uu uga siday dhigiisa dalkaasi mudane Barmeelin oo ku saabsan in dalkaasi uu saaxiib dhow la yahay shacabka Soomaaliyeed xiriir soo jireen ahna uu kala dhexeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa la wadaagay danjirayaasha uu ka gudoomay waraaqaha aqoonsiga sida ay uga go'an tahay dawladda federaalka Soomaaliya xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga saaxiibtinimada iyo wax wada qabsiga dhinaca kale hooyo Luul Cismaan oo loo sii daayay wiilka xirnaa isla markaasina kadib markii cabashadeeda laga arkay baraha bulshada hooyo Soomaaliyeed oo cabashadeeda lagu gudbiyay baraha bulshada ayaa dib ula midowday wiilkeeda oo muddo 4 sano ahay ka xirnaa isla markaasina ay sheegtay in aragtidiisa lacag looga qaadan jiray sheekadan hooyo Luul Cismaan ayaa lagu baahiyay baraha bulshada gaar ahaan barta lagu magacaabo Facebook waxayna taasi keentay inuu soo farageliyo wasiirka cadaaladda dawladda Soomaaliya oo la kulmay hooyada ka hor inta uusan cabashadeeda toos u dhageysan wiilka la soo daayay ayaa la sheegay inuu muddo 4 sano ka hor qoray la goostay maadaama uu askari ahaa waxaana ugu dambeyn uu la midoobay hooyadii muddo aysan wada noolaan wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya wuxuu sheegay in Xasan Cali ay ku maqneed hanti qaran isla markaasina ay dad walaalo Soomaaliyeed ahay ka bixiyeen sidoo kalena ay muddo 2 maalmood ahay ku qaadatay inay maraan habraaca sharciga ah ee lagu sii deyn lahaa baraha bulshada waxay sanadihii dambe noqotay goob lagu gudbiyo wax walba oo la xiriira arrimaha bulshada waxayna madaxda dowladda u badan yihiin inay u dhaqsadaan wax u qabashada bulshada codkooda la dheereeyo sidoo kale madaxda Soomaaliyeed ayaa intooda badan baraha bulshada aad ugu xiran isla markaasina wixii lasoo dhigaba hore ka arkaya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
حق حساسية بنام بح كدن أحمد حوين فرماجي فهد ياسين أو كدن عاي مغالة قال كعيو كدب مركي عيدة مو لغو قياسي أفر كن إلا سدح كن لجي دل كاسي لنتيري ياسي لمر كاسي كدب لوسي دابولي دقال كي كدن عاي دل كاسي توبيا يا إمن كشال إلا مانتا وحايس صور تريا ورر شيغي يا إن عيدة مديس فرماجي أو كقاضي إهل لذي إيا شعبكي سوماليا تجبي أهان بلغو حسوقي دقال كي كدن عاي توبيا إيقار أهان اسمامو الكتكريغا سيكستبها أهاتي ورر كي قدن بيو إسا صوتريا يا إيغينا برمدو أو كلا أوحن أي يكون نقون إيسا مدحوين فرماجي إسلا مركاسين عيال أو كقاضي مقالة مقدش إسلا مركاسين عرورتي هو يوين بدن أيو سيري أيا وحا أو يري عيال كوالا صوت وبريا أو توبر حيوغن أيا لصوصيين يا كدب دلكو دا يدفاع عيان محار نعي ciidamadii waxaa la geeyay dalkaasi Itoobiya dagaalkii ka dhacay halkaasi ayaa dukum daakum loogu soo dhigay banaanbax looga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyaha Nisafaad Yasiin oo ka socday maanta magaalada Gaalkacyo isla markaasina hooyooyin badan oo cabanaya ayaa la arkay hooyooyin farab badan oo wiilashooda tababar loogu qaaday Eritrea ayaa isku soo baxay jidadka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo kadib markii la soo gudbiyay warar sheegaya in qaar ka mid ah wiilashii tababarka loo qaaday ay ku dhinteen dagaalkii dawladda Itoobiya iyo jabhada Tigray isla markaasina halkaas wixii lagu xasuuqay oo idil ay ahaayeen Soomaalidii halkaas la geeyay isla markaasina madaxweyne Farmaajo qayaano uu ku sameeyay hooyooyinka isku soo baxay ayaa dalbanayay cadaalad iyo in caruurtoodii nolol ama geeri mid loogu sheego iyagoo ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha Nisa in ay qaadanayaan mas'uuliyadda dib kasta oo soo gaara wiilashooda tababarka loogu qaaday Eritrea sikastaba ha ahaatee wararkani calool xumada leh ayaa isa soo taraya arrintani waxay noqonaysaa dhibaato iyo murugo iyo ceeb ku ah madaxweyne Farmaajo waxay noqonaysaa madaxweynihii ugu horeeya Afrika madaxweynihii ugu horeeya Soomaaliya oo ciyaal tababar inuu u qaaday kadibna qiyaanay isla markaasina waddan kale yiri dagaalka gala sir culus oo kashifay taliya ku xigeenkii hore ee hay'adda Nisa Cabdisalaam Guuleed ayaa sheegay inuu helay xog sheegaysa in askar Soomaaliyeed ee tababar loogu geeyay dalkaas Eritrea ay qaarkood ku dhinteen kuwa kalena ku dhaawacmeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaas Itoobiya Cabdisalaam Guuleed oo wareysi siiyay idaacadda kulmi ayaa sheegay in loo xaqiijiyay geerida 307 askari oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyay dalkaas Eritrea wareysigaasi markuu dhiibay kadib ayaa warbaahinta amaba sidoo kale siyaasiyiin badan ayay barahooda bulshada waxa ay soo dhigeen in halkaasi 3,000 oo askari kaliya ay ka soo hareen 180 askari waxa uu yiri baaritaano iyo xiriiro aan la sameeyay meelo kala duwan waxa la ii xaqiijiyay in ciidanka Soomaali ah oo dagaalka gobolka Tigrayga dhanka Eritrea ka soo galay ay gaarayeen ilaa 4,000 oo askari kuwaasi oo ka barbar dagaalamay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ee dagaalka adag la galay kooxdii TPLF ayuu yiri Cabdisalaam Guuleed isagoo sii hadlaya waxa uu yiri waxyaabaha aan aad ugu naxay ee nasiib darrada ahay waxay tahay in la ii sheegay in ku dhawaad 400 oo askari ay ka dhinteen dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyay Eritrea boqolaal kalena ay dhaawac yihiin dhaawacyadoodana lagu celiyay dhulka Eritrea waxa uu sheegay in saraakiil Itoobiyaan ahi uu la xiriiray ay u sheegeen in dhimashada soo gaartay askarta Soomaaliyeed ay aad u fara badan tahay saraakiishu waxay igu dhaheen 900 ilaa 1,000 askari oo Soomaali ahi hal dhinac ka galay xabadda wax aad u fara badan kama soo badbaadin ama kama soo noqonin dagaalkii ayuu yiri Soomaalidii halkaasi gashay sidoo kale waxa uu sheegay in saraakiisha Itoobiyaanka ahi ay u sheegeen in ciidanka Soomaalida ee dagaalka galay ay hoggaaminayeen saraakiil Eritrean ahi waxa uu yiri mar aan wax ka weydiiyay xubna aan isleeyahay saraakiisha waa uga xog ogaalsan yihiin arrimahani waxay ii sheegeen dowladda Soomaaliya inay heshiis la gashay Itoobiya iyo Eritrea kaas oo ahaa in Farmaajo la weydiisto ciidamo Soomaali ah oo qayb ka noqdo xasilinta amniga gobolka Tigray isaguna uu ogolaaday madaxweyne Farmaajo Cabdisalaam Guuleed oo sii hadlaya ayaa yiri laba beri ka hor waxaa maqlay in madaxweyne Farmaajo yiri ciidankaasi yaa laygu soo celin haddaan soo laabtana aniga ayaa laygala xaali doonaa haddii aan soo laaban waayana ciddii ibadasho ayaa wax laga weydiin doonaa balse inta doorashadu jirto noloshooda iyo geeridooda la igu soo hadal qaadin ayuu yiri taas ayaa xalay markii wareysigaasi la dhageystay Soomaaliya oo idil ay wada kacday isla markaasina qof kasta uu aad u yaabay Farmaajo waxa uu taagan yahay Itoobiya Eritrea ciidamadii idii dhiibay inta doorashada ay socotay aan la igu soo celin xataa kuwa dhaawacaahi
markii aan soo laabtay kadib ayaa layga xaajoonayaa. Laba toddobaad ka hor waxa uu sheegay inuu helay lambarka qaar ka mid ahay askarta Soomaaliyeed ee Eritrea la geeyey, isla markaasina uu sheegay in meel loo wado balse qaybtooda aan weli dagaal la gelin, haddana meel aysan garanaynin loo wado. Wixii intaasi ka dambaysa waxa uu sheegay inuu waayay xiriirkooda. Isla sidoo kale xildhibaan mahadsanad ayaa bartiisa Facebook-ga ku hadlay ama soo qoray, waxa uu yidhi tiradeenu waxay ahayd 3,000, haddana waxaa nool oo ka haray 180 dhaawac ahi aniga oo ku jiro. Waxaa ila soo xiriiray dad badan oo isugu jira ehel iyo asxaab, sanad ka hor caruurtooda dalka Eritrea loo qaaday nolol iyo geerina meel lagu sheegin. Mid ka mid ah caruurtaasi oo maalmo ka hor la soo xiriiray eheladiisa wuxuu sheegay in la geeyey magaalada Mekele ee gobolka Tigrayga ayna ka qayb galeen dagaalkii halkaasi ka socday, wuxuuna sheegay in tiradooda ahayd 3,000, haddana waxaa nool uu ku arkay 180 dhaawac ahi oo isaga ku jiro. Waa arrin aad u foolxun, murugo iyo ur ku taallo ku beertay ehelada caruurtooda laga xasuuqay dagaalkii Itoobiya ka holcaya. Waxaan ugu baaqayaa musharaxiinta, xildhibaanada, baarlamaanka federaalka iyo siyaasiyiinta in gacan la siiyo waalidiintii caruurtooda dhalay ee lala baadi goobo caruurtooda nolol iyo geeri mid uun, ayuu yidhi xildhibaan mahadsanad. Isla markaasina siyaasiyiin aad u far badan ayaa ka hadlay, dib ayaan ka soo gudbin doonaa arrintaani, waa arrin aad loogu murugooday. Isla markaasina taasi waxay caddaynaysaa madaxweyne Farmaajo inuu dhiigga ummadda Soomaaliyeed usoo dhigtay. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah, fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.